lele, lele. Helia de blawan udoranie. اسمي يدارو تنقود لبابا مسؤول عن دوني دارو فينا حين دبلان هواي كدورة تاسي هاي دبلان هواي كدورة مشرحة قولها ديغان كيدك مدى بربرا محمد إبراهيم إسماعيل دبلي يوم مشرحة قولها وكيلة دا قبل كساحل محمد شامع ليبان والبضو بكشرة حان حسبيق عدالة دا يدريال كوعود أيام قالة دا بربرا ما أنت كسو بندقي تاقريال باحد لي أوكم دا تاقريال شو عضوين دون مركا لقارو دورشدا لفيلا يويني قبصون تو كوب إيا صدن كبشة شنات إسنت كان لبدا كن إيا كوب إيا لباتنكا fagaaraha la isugu yimi oo ay kala hadleen taageerayaashooda ayaa ugu horeyn waxa halkaasii ka hadlay Maxamed Ibraahin Ismaaciil Dable oo isagu halkaasii ka cadeeyay inuu ku hamiyeeyo inuu noqdo gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera hadii uu doorashada ku guuleysto isla markaana uu wax ka qaban doono baahiyaha asaasiga ah ee bulshada anigu waxaan leeyahay Maxamed Ibraahin Ismaaciil Dable waxaan u sharaxay golaha deegaanka ee degmada Berbera waxaan ku hamiyeeyaa inaan noqdo maayilka Berbera oo waxa ay qorsheysan in nolosha dadka shacabka Berbera wax ka bedelo oo iga dhaafa oo nihayn luqad siyaasi ee ah luqad ganacsade laakiin siyaasadana fahamsan oo ku shaqayn doona insha Allah biidillaahi kariim halkan waxa u taagantiin waan ogahay bacadka waxa u xamiseen baan ogahay duruufaha doonaysaan inaan wax ka bedeshaan baan ogahay markaynu guuleysanno waxaynu dhisi doonaa system lagu ilaawo dhibaatooyinkii iyo tabashooyinkii ka jiray maamulka degmada Berbera waxaynu wax ka qaban doonaa dhammaan adeegyada nolosha aasaaska nolosha biyaha waxbarashada laydhka nadaafadda deegaanka iyo guud ahaan waxyaabaha muhiimka oo dhan ay bulshada ka beeyso waxaynu samayn doonaa anigu haddaan ku guuleysto ama aan ku sigaan ku hamiyeeyo gaadho inaan shaqaalaha yeeyo laga bilaabo maalinta ku guuleystana shaqaalaha 120 ilaa 150 aan mushaarka u kordhiyo sababtoo ah waxay ku nool yihiin duruufo adag rag baan ognahay shaqeeyaal caruurtooda fiiga ka bixin karayn waxaasi wax la aqbali kara maaha waxaan ognahay lacagtaas lagu kamilaa iyageeda meelo kale ku baxdo ama lagu dhisado waxa weeyaan waa inay Berbera lacagtu gasho waa in dadka la taye macalimiinta la tayeeyo aanu bunnada u kordhina haddaanaan nafta waayin tacbiyaha waxaan ku ballan qaadayaa in qiimaha aanu kabno annagoo wakaaladda la kaashanayna aqal kasta oo berdeegaanka Berbera ku yaalan aanu gaadhsiino samayn doonaa guddi cadaalad ku maamusha oo wixii ay xaq u leeyihiin siisa waxaanu ka saari doonaa hebel baa qoray oo hebel baa eryay dadka danyarta ah guryo aynu u dhisi doonaa waynu caawin doonaa haddii ilaahay nafta inoo daayo waxaanu samayn doonaa shaqo abuur waxaanu samayn doonaa businesskan in courage garayn doonaa geesta kale Maxamed Jaamac Liibaan oo isaguna u ordayay inuu ka mid noqdo golaha wakiilada ee Somaliland ayaa halkaasii ku soo bandhigay qorshayaasha u dejisan haddii uu ku guuleysto kursigaasi uu ordayo sidoo kale waxa uu xusay inuu dhammaan gobolka saaxil u sharaxan yahay isla markaana uu codka doonayo magacaygu waa Maxamed Jaamac Liibaan una sharaxan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland kana sharaxan xisbiga wacid astaantiisuna tahay shabeel kan ogaada waxaanan u taaganahay dhammaan wixii sinaan iyo cadaalad iyo midnimo ah ee shacabka Soomaaliland qaranka hoos joogaan Maxamed Cabdillaahi soo fariiste Star TV Berbera hawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga kore waa hanaan ku xiran oo degdeg iyo xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisaawlayna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account
iyo investment account. Ku xidha account-kaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab. Adigoo isticmaalaya mobile-kaaga Somtel, waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa account-kaaga, lacagna lagaaga soo diri karo. Si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account-kaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba. Ballanteennu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.